baaba loo dhigay, laakiin qolyihiina gadaal fadhiyo raaliga ahaada. Horta shirkan umaba soo socon, nin odayaanu ballansanayn baa yidhi, bal meel halkan aynu sii maraynaa ina keen. May waa shir. Wixii isu yimaadaaba tiradoodu intay doonaysa hal ha noqoto, waxay ka wada hadlayaan iyo waxay isugu yimaadeenna waxay doonaysa ha noqotee. Bal rag gabayaa iyo guurti af Soomaaliga si fiican u taqaanaa waa joogaan. Anigu tayda waxaan leeyahay waa shir, shirkuna waa salaaman yahay. Haddaan hadda imina goor dambaanba imi, meel luuqluuq halkaasaanba fadhiistay, cidaba kuma aragtaan bay islahaa. Laakiin waxaan umalaynaa walaxaa jira, walaxaa jira oo midhan waxaa la filayaa. Marmarka aan doono waxaan doonaan sheega, waxaanse umalaynayaa caawa. Horta ninkii odayga ahaa ee weji halka ka sheekaynayay, he made my evening. Caawa ninkaasu anoo mustariixaan seexanayaa. Dee Axmed Saciid cigana waxaan leeyahay hambalyo inta kale ee buugaga qortay ama hadda gacanta ku haysana, waxaan leeyahay hawshaas waa hawl loo wada baahan yahay. Waxaana un rajaynayaa waxaas wax dhaxal bay u noqon doonaan ummad inaga dambaysa. Dee in laga fiirsado bal waxa legasiga ama waxa dadka looga tegayo, waxaan caawa rabaa halka inaan ka idhaaho magaaladan muddaan joogay, weligay marna 7 casho isku xigta weligay Hargeysa ma joogin. Intii hadda arrimahan khaatuma aanu imi ka hor, magaalada uma badni, ma qayilo, meelaha laysku arkayana uma badni. Laakiin haddana waxyaalo yaab leh oo dadka magaaladan ku nool kalgacayl badan iyo xushmad iyo tixgelin badan baan kala kulmay. Sheeko meelo badan aan ka sheegay, habeenkii ina suukeen dambaysana aan sheegay, iyadoo ku celin maayo ninkii cadiga watay. Laakiin waxaan arkay uun in badan aanu TV-ga iska barannay, oo markaan arko aan is idhaaho dadkanu dareenka ay qabaan waxayba u muuqataa kalgacaltooyada ka muuqata iyo wanaagga ka muuqda. Warar maaba sidii dadkii filmada iyo matili jiray oo dadku actor ay iska jecel yihiin ama armayba arrintu u eg tahay. Haddana marmarka qaarkood meeshan oo kale aan isa soo taago oo waxyaalo laga yaabo dadka qaarkood, ama inaynba u warhayn, ama dad unayn waxsan loo sheego, oo in badan bay soo mareen oo rafaada ama maqlayaan waxa adduunka ka socda, inayan jeclaysanayn wax walwal ku rida. Bal caawa waxaan jeclahay inaanan walwal la idinku ridin. Waxaana jeclahay in kulley magaalada, inkastoo aanan u badnayn, haddana waxa aan ku arkay wax runtii aad ii soo jiitayna waa yihiin. Ninkan odaygaya waji wuxuu sheegayay gobonnimadii uu sheegayeyna, anigu 14 ka dhigi maaye shacabka magaaladan yaan gobonnimada u qirayaa. Waxaan rajaynayaa shacabkan iyo dadkan ku nool aaggan, intii iyagu ay qabsan lahaayeen waa qabsadeen, Ilaahay inuu ku mannaysto dowlad jidadkana u dhista, biyahana inagama foge, mashaariic badanna waaba la sheegsheegayay,
meeshay soo marayso ee magaalada laga soo gelinayaba ha laga soo geliyee in biyahana laga haqabtiro yaan ilaahay uga baraya oo dowlad intaa ugu aada ilaahay inuu ku manaysto aad iyo aad baad u mahadsantahay.